انت مالك استوديو بتاع عالم كهنبلي وناكسن عيد وناكسن عيد العافيه انت كدب وحان كوسو كوبيا نلول حالميدكا ان كنا ولهي اشنيله انغو جوجا دغمد اشنيله وحان كولهي دور يا صدر سلام حولا كديلاشا وحولا كيبشا ومركا سي شيغو 3 سنه دب دع وين او مارك عرقيرفكا ايا كو دحاي ودنك كدب مركاني مكان سو كابيو xooluhu inkasta abaar ku dhacday Istanbulkii maartay hor socodkii soo socodsadii loo kala qaadanayay dibadaha u dhoofay ma jiro dib u dhac baa ku dhacay dadkii bulshadii ee maartay xoolaha iibsanayay marka adigii 5 kun wanaagii ahaa 3 kun bay galeen orgidii 6 kun ahayd 4 kun bay gashay marka waxa dib u dhacaana ugu wacan sida markaan u fiiriyay cumar seeliskan dadkii xoolaha dibada u talaabinayay talawgii xoolii ka talaabayay baxay ma jiro dal ay xoolo u eesadaan ma jiro imaga hadda qiimo waxa kor buu kacsan yahay aduguna waxaad noo sheegtay inuu hoos u dhac ku yimiday waa sidee marka dalku gudihiisa waa sidee qiimaha imaga aan lagu kala iibsanayo waxa weeyaan dadku waa in ku garaadle saaka dadkii ka soo baxay ciidda ee badan awgeed basar in lagu yar qaaday laakiin wax isticmaalo ka socdo xoolaha ka dhoofayay oo qiimihiisu kacsan yahay ma jirto sida awgeed dadka imika yar badan ee bulshada badan ay yar indhaha ku arkeen ee indhaha ku garaadu indhaha ku arkeen basar ugu yar qaadeen ummadda muslimiinta ciid alcaafiya ciid aladha ciid alwanaagsan cid kastoo muslimiina oo daafaha ku nool ciid albarwaaqo ciid alcaafiyan leh taal yaraa shan kun buu taagan yahay dadkii taal yaraa moodaxaysanayo ya kolka maxaa yeelaa qiimihii baa samada maray hay wuduxdeen maalintade ciid wanaagsan maskiidka dee sheekh mucalim faara noo weynaye kabaan ku sugannay ilaahay de maskiidka ilaahayna waa noo biriyu imika adanna yaa maskiidka imika uu waasic buu noqoday magaalada shinii dhammaan buu qaaday maskiidku yaa maanta roobkii dayna alxamdulilaahi yaa neefka waxaan sii waa 3 kun maanta kor buusoo dhakacay imika dadkii baa ku batay arigiina wuu yaraaday alxamdulilaahi dee id mubaarak id wanaagsan alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta ilaahay fadligiisa wuxuu inoo soo gaarsiiyey ciiddii ciid al-adxa oo maanta maaragtay si ballaaran loo soo iiday awal waxaan ubahay gegada roobaa yee dhacay ilaa masaajidda lagu tukaday magaalada marka insha allahu tacaala ilaahay fadligiisa magaalada si fiican baa loo soo baxay ciidda si fiican baa u iidayna imikana waa anaga meesha gegadii joogna xoodii xoolihii odxada intii hore u iibsatay ma intii kalena imika iibsanaysaa waa arka waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta ee deegaanka ku nool iyo dhammaan إثيوبيا يا عالم كورو دمبا وانا عيد ونرسم علينا تقبل الله منا منكم